halkan waxaad ku arkaynaa bililiqadi baabuurtii wadada waxaa maraya, waa bililiqadi baabuurtii ka timid laga soo dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu haraagi cabdi maxamed cumar la soo dhacay. Sidaa ku arkaysaan baabuurta waxaa gelbinaya ciidamada booliska Somaliland. Waxaad ku arkaysaan baabuurtii waad aragtaa gaariga waxaa ku qoran heego, gaariga waxaa ku qoran heego. Waxaad aragtaa kuwan baabuurtii gaariga waad arkaysaan heego heego. Waad arkaysaan baabuurta, waxaad arkaysaan baabuurta kuwa cabdi maxamed cumar dhabar kaga qoran. Waad aragtaan baabuurta ani naxsaniima ka buuxsan soo ardaniyo saan ku arkaysaan. Waxa baabuurtaasi ay u socdaan, waxay baabuurtaasi u socdaan oo laga soo dhacay dadub. Baabuurta waxaad ku arki doontaan magaca cabdi maxamed cumar baa ku qoran CMC, waxaa ku qoran heego, waxaa ku qoran waa baabuurtii laga soo dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaad arkaysaan halkaas baska markaanu dhaafno waxaad arki doontaan waxa ku qoran waad arki doontaan waxay dhex marayaan bartamaha magaalada Hargeysa. Hadda buurta kale saxan bay marayaan. Baabuurta waxaad ku arkaysaan cabdi maxamed cumar waxaad arki doontaan. Baabuurtan waa baabuurtii laga soo dhacay ay soo boobeen taliskii muqaribka ahaa ee uu hogaaminayay cabdi maxamed cumar iyo cabkii. Waxaa ku arkaysaan halkan waa CMC, xagga kale waxa ku qoran heego, waad arki doontaan. Waxaad ku arkaysaan heego. Baabuurtan waxaa laga soo dhacay yaa jigjiga. Waa taariikhda wataa ninka macangaga ah, waxaasuu ka tagaa in baabuurtii qaranka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta iyaga oo farxada lagu qabto magaalada Hargeysa waanta qulay la qabtay. Waxaana loo soo sheegayaa magaalada Burcoyna sida yihiin. Waxaa la sheegayaa meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siiba degmooyinka qabri bayax iyaga oo ku qoray jabhadooda ambadda macangaga ah. Jabhadda macangaga ah ee booloraysa ugaadeenka onalaf iyagoo ku qoran ayay joogaan. Gaarigan hor socda waad arkataa waa baabuurtii shicibka oo lasoo dhacay oo lasoo boobay oo ciidamada Soomaaliland ay gacanta ku dhigeen. Gaarigan haddana hor arkataa qaar waa gawaaridii shacabka, qaarna waa gawaaridii dowladda iyo qaar baabuurtii hay-adaha. Waad aragtaa halkaa waxa ku qoran heego, waad aragtaa heego iyo cabdi maxamed cumar baa ku qoran baabuurtan. Waxaa ku aragtaa noocan, waxaad ku aragtaa wadigaarka, waad aragtaa hadda waxa ku qoran heego cabdi maxamed cumar baa ku qoran. Waad aragtaan waa baabuurtii dowladda, waa number 4, waa baabuurtii ummadda lagu hadeegayay. Telisku waa markii ugu horreysay ee dowlad deegaanka wadan weyn ah Itoobiya ay ka dhacaan. Waxaan oo kale ceebtan oo kale sikada dhan iyo waxa dhan ee naga horeeya waxa weeyaan baabuurtii ay u dhacay ee baabuurta lasoo dhacay. Runtii waxaa jira burco, waxaa jira ismaamul goboleedka Puntland ayaa wax lagu boobay intan leeg. Waxaa jira xuduudahan Soomaaliland oo dhan alay baday iyo degmooyinka la xadka ah ilaa Gaashaan ka gaarsii, saasay bilqadu taalaa. Waxaad arkaysaa macagnimadii cabdi maxamed cumar inuu waxaa kaga tegay iyo dhibaatada maanta aad arkaysaan. Waad aragtaan waa kuwa saasaa lagu xalaynayaa. Waxaana lagu wareejin doonaa dowladda federaalka Itoobiya, waayo bililiqo lagu dhiso waxay noqotaa haddana in bililiqo dib loo celiyo. Waa kuwa waad aragtaan waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhex marayaa yaman allah waa sidaa iyo halisku ogaado Soomaali sidaa iyo halisku ogaado Soomaali inayna ogaadeen dad u hayn Soomaali galbeed. Waxaan u sheegaynaa inuu ogaadeen dad u hayn ay yihiin kooda madaxweynaha iyo kooda duur ku jira iyo kooda askariba burcad u taagan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay baabi'iyaan. Waa wax laga naxo qarankii dhisnaa caasimadii dowlad deegaanka, nimaan u dhalanay saasuu baabuurtu kula cararay.
waxaan leeyahay dadka deeg u dhashay gobolka jigjiga inay isku dubnaadaan oo ay u soo jeesadaan danaha qarankooda, ilaashadaan caasimadooda, ilaashadaan gobolkooda. Waxaa laga dhisay gobollo kale, runtii kama xumin, laakiin waxay tahay cawaaqib xumada maanta ay ku dhaqmeen taliska Cabdi Maxamed Cumar, Cabdiilay.